allaha u naxariistay saynab xaaji cali baxsan waxa ay sannadkii kuniyo sagaal boqol soddon iyo sideeddii ku dhalatay deegaanka soomaalida ethoobiya gaar ahaan magaalada jigjiga aabbaheed xaaji cali waxa uu ka mid ahaa dadka deegaanka aadka loogu jecelyahay laguna qadariyo wanaaggiisa baxsan iyada oo da-yar ayay u wareegtay dirir dhaba halkaas ayay ka bilowday ganacsi iyada u gaara waxay iibi jirtay bunka muddadii ay joogtay dirirdhaba waxaa la ogaaday inay leedahay hibo faneed waxaana lagu qiimaeyey heese howleedyo ay qaado marka ay shaqada ku jirto dadkii la joogay ayaa u sheegay inay leedahay hibo faneed oo naadir ah mar dambe ayay usoo wareegtay magaalada adis ababa waxaana ay ahayd gabadhii ugu horreysa ee soomaaliyeed ee ka howlgasha laanta afka soomaaliga ee idaacadda adis ababa oo ay ka shaqo bilowday muddadaas zaynab waxay ethoobiya isku barteen fanaanadii weyneed ee shamis abuukar oo caan ku ahayd magaca guduuda carwo waxa ay guduudo carwa u bixisay magaca baxsan kuna dhiiragelisay inay soo bandhigto hibadeeda faneed intaas kadib baxsan waxa ay sanadkii kuniyosagaal boqolixdan iyo kowdii u wareegtay hargeysa halkaas oo ay kasii wadatay sooyaalkeeda faneed waxa ay markaas wada socdeen abgaal ow saciid oo ay mar damba noqotay marwadiisa abgaal waxaa la weriyaa inuu shil baawuur ku dhintay sanadkii kuniyosagaa boqoltoddobaatan iyo todobadii isagoo oo la socda fanaaniintii hoballada waabiri waxaana shilkah gaare uu ku qabsaday dalka nigeriya baxsan oo hargeysa la qabsatay waxaa laga qoray rediyo hargeysa waxaana ay wada deganaayeen fanaaniin ay ku jiraan maandeeq iyo guduuda carwa ooy ethoobiya iskaa yimaadeen heeso badan ayay ku qaaday hargeysa waxaana inta <me> badan heesaha u samayn jiray cismaan askari mid <od> ka mid a heesaha caanbaxay waxa ay wada qaadeen fanaankii maxamed cabdulaahi gujis marka laga waramayo kala horraynta fanaaniinta soomaalida ee dhanka hablaha waxaa cajiiba in keliya saddex dumar ay kaga horreeyeen fanka baxsan waxaana ay kale yihiin guduuda carwo caasho cawaale oo jabuuti ka heesi jirtay iyo khadiijo daleys oo reer muqdisho ahayd sanadkii kun iyo sagaal boqoliyo lixdan iyo afartii ayay saynab doorweyn ku laheyd riwaayadii aadka loo jeclaa ee alla aamin ma iisho ee uu alifay axmed saleymaabide waxa ay baxsan aada usii shaac baxday markii uu socday dagaalkii ethoobiya oo heesaha guubaabada ciidanka ee ilaa hadda la adeegsado qaaday waxa heesaha kamid a heesta tiraa geyshkayga guulaysta oo uu sameeyey cismaan askari heestaanaoo aada u caanbaxday kaalin weyna ku laheyd guushii ciidanka qaranka waxa ay baxsan iyo abwaankuba ku heleen abaalmarino iyo maamuus aada u sareeya abaalmarinta waxaa guddoonsiye allaha u naxariistay taliyihi ciidanka xoogga dalka jenaraal daa'uud cabdulaahi xirsi oo diyaarad khaasa kaga soo diray muqdisho kadibna cismaan askari dallacsiiye hal derajo oo dhanka ciidanka ah heestaas bilad ayay ku qaadatay saynab cismaanna ciidamada ayaa lagu qoray darajana lagu siiyey arrintaas oo keentay in jenaraal daa'uud uu ka codsado cismaan inuu koox ka dhex sameeyo ciidamada si ay uga qayb qaataan guubaabada dagaalkii xilligaas socday سيدي مادة دي رجليو سيدي عاسنا كوحدة دا عاس اي كوسا ميسان تاي سيينب اي كم من نقودين كوح دي عيدن ذلك دالكا كيكون ياساقال بغو لحدان اي متشير روايدة وسمية حسين او فارح او أورنجري مرون با مريا هيا ساها كجرين روايدة دها ربو مرون با مريا وحانا اي هيد روايد ودني اه ساند كيكون ياساقال بغو لحدان ياساد حدير روايدة اي ودا سمية نحما سليبان دني oo heesaha ku jira ay kamid ahaayeen guulayo how i gargaar ayay sidoo kale qayb ka ahayd baxsan kuniyo sagaal boqo xdan iyo todobadii waxaay matashay riwaayadii daruurban filayay ee caryan dadku ku qaadan oo u cusmaan askari sameeyey kun sagaal boqoxdan iyo sideediina waxa ay matashay riwaayadii diibatati oo uu sameeyey isla cusmaan askari heesaha ku jirana waxaa ka mid ahaa inamada la doortow dhanka jacylka iyo baxsan sanadkii kuniyo sagaal boqol ixdan iyo shantii baxsan oo caan ku ahayd heesaha guubaabada iyo wadaniyadda ayaa waxaa la soo dersay xaalad jacayl waxaana ay la xidriirtay allah u naxariistay abwaasingub iyadaoo markaa joogtay gaalkacyo waxa ay ka dalbatay inuu u sameeyo hees jacayl iyadoo markaa isu arkaysay qof ka weynaatay da'dii jacaylka walow markaa ay jirtay da-da toddoba iyo labaatan sano waxa uu sameeyey kadibna uuu laxameeyey heesta tiraa danteeda ay ciilayso baxsan waxa ay ka soo muuqatay riwaayado badan oo la garanayo sida riwaayaddii wadiyo wacad heesna ay kula qaaday cumar xasan rooraaye waxaa kale ay ku jirtay riwaayaddii garcadaawo iyo caashaq ee ugalifay abwaan yuusuf aadan allaale kuniyo sagaal boqoltoddobaatan iyo toddobadii tudubati waxa ay matashay riwaayaddii jihaad iyo jacayl oo uu sameeyey cabdi aadan xaad cabdiqays heesaha laga qaaday waxaa ka mid ahaa geesigii dalkaygow waxaana wada qaado cigaal rooraaye khatre iyo baxsan allaha u naxariistee sida ay sheegaan dad aqoon wanaagsan u lahaa waxa ay ahayd qof aada u cibaado badan naxariis badan dadnimo fiican dadkana xidriirisa dhowr jeer ayay hargeyso tagtay oo ay u tagtay guduuda carwo inta ay xanuunsaneed iyo mar ay u tagtay geeridii ilmo cismaan askari hooyadood maadaama ay nolosheeda ay saamayn ku lahaayeen cismaan iyo shamisba ilaahay ha u wada naxariistee dhammaantood waxa ay ahayd qof shaqadeeda ku fiican kaalin kastana ku wanaagsan oo ay kow ka ahayd xagga xafidaadda matalaadda iyo muujinta dareen kasta oo ay ka hadlayso markaas ama ay jilayso wakhtigii burburka saynab xaaji cali baxsan ilaahayha u naxariistay inta badan waxa ay ku nooleed muqdisho marka laga reebo jabuuti iyo turka oy arrimo caafimaad u aadday waxaana ay muddo ahayd dhulyaal allaha u naxariistay ugu dambayn oktoobar sagaaliyo tobankeedii labakun iyo labaatan ayay ku geeriyootay muqdisho